انجينير فيصل علي وراده gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo wareysi gaar ah siiyay telefishanka Hong Kong ayaa sheegay inuu la yaabay go'aanka dawladda Jabuuti ay u cuskatay joojinta heshiiska shirkadda DP World ay kula jirtay taasoo ahaan shirkadda DP World ay maal gelisay dekada ku yaala gobolka gaar ahaan badda Cas dekadahaas oo tartan kula jira dekadaha Jabuuti waan ka maxay walaal ninka ka hadlayay maalinta dhawayto ee Jabuuti inuu ilaaho horumarka boosaas iyo berbera ayaa sufna tigi wax yeelisa oo la wareegnay dakadii kale wareegnay ee terminalka ee DP World waxa hadda ma shock ban qaaday laana waa wadan umad way saamaynayaan wadan baa wadan kasin xaq u leh wadankiisa hormariyo laakiin in la yiraahdo wadan ka horumarkiisa wadankayagu wax yeeliya waa wax aan adduunka lagu arag wadan jaar aanahay walaalannahay wili baa madaxweynaha u heesno oo amaano ma ogta in aan dana ahayno ee waxa ka soo yeeraan waa wax ku darawey wey wax kale ma aha inaga leenagaarkay marka arinta waxaan jeclahay inay shacabka reer Soomaaliland ay aad iyo aad ay fariif ku noqonso waxa leenahay wadankan Imaaraadka heshiiska BASIC iyo heshiiska DP World labadaba cadaawad badan buu sameeyey marka hadda tagta xamar caruurta yar baa lagu diray marka aan sahay Imaaraadka Imaaraadka ayna qiyaamay Imaaraadka ayna inqilaabiya waxaasna waxa loo sheegay maxaa Soomaaliland oo macaamish qofkii ku salaamay xitaa salaal culuubi iska daaki wax ku yani xasidka Soomaaliya ay Soomaaliland ku hayso marka arintaas aad iyo aad baan ku xunahay waxaan leenahay ku mitida heshiiskaas iyo beesku wadanteena waa halkan adduunka ka gelinay waa halkan markii DP World qabtay tagtay Jabuuti mushaar ma yahay haysan jirin maanta waa meesha lagu jeceliya adduunka ee wax East Africa la infaskareyso waxa keentay taas soo jiiday maalgashiga DP World ay soo gashatay ayaa ka dhigtay lix dekadood bay dhisteen waxaa ka dhigay gateway-gii Afrika laga geliya Chinese inaguna waa ka dhigan karnaa waa is-Amerikaan laba dowladood laakiin is-xaasidaan ma waxa weeye Jabuuti waxa laga yaabaa inay ka carisan tahay jiraan shidaalka laga keenayo ogaadeen gasta oday inaga ino dhow inay isleedahay haddii taas goolo idin kale idin keeni doona oo gasta marka la injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu soo hadal qaaday in Jabuuti oo aan lahayn khayraadka xoolaha nool oo ay dibadda u dhoofiso ay dekadu sameysatay xoolaha ka dhoofi jiray dekadaha Soomaaliland ee ay xanibtay dawladda Saudi Arabia Jabuuti in my for example Jabuuti iyada xoolo lahayn ayay dekad xoolo sameysay oo ay sameysay magaalada ay loo yaacdo iyo u sameysay xoolahiina u sameysay maalintii weydii madaxweynuhu gees Afrika oo dhan xoolaha ka baxayaan meesha nigis dheegi baa inaga xidhay inaga xoolay way baa waniga geeliina la geeniyo haddana inuu kama inuu hadal haddana waniga arkay maanta dadka geeli dhiibanaya waxay tagayaan Jabuuti tagaan mayn oran dhaqaalahaygi baa soo deesan qarankeeba u deesan mayn oran iyagii malka inuu ninkaas waxa ku hadlo inaga xoolahiina arkino dekadeena caankeeda berberaawi adduu ku dhan yaqaana ilaa maqaan 17 sen shiriga xoolahiin maanta Jabuuti oo dhexda ku sii dhamaanaya xoolo waa siyaasad oo political waa siyaasad waana dad inaga dowlad jilaceen mar haddana inagu aynu isku jeedsano oo dowladda ayaa leh maanta wadanka ayaa leh aan shaqaaliisba yaryahay 14 la magacaabo qabiilka loo abtirinayo oo dadkuba dowladnimada u qaateen shaqaal la qoriyo reeb dowlad qoriso oon horumar biyo iskuul wadooyin waxa lahayba aan arkin dee waxa uma ahan ma filayna inaan wadanka wadi kareen Cabdi Shakur Dayib Maxamed Hong Cable TV